safiirka Britain ee Soomaaliya ambassador Ben Fender ayaa waxa uu sheegay in isbeddel in ayay badan oo la gaara ay mar walba ay ku xiran tahay sida Soomaalida uga go'an tahay fulinta heshiisyada bulshada isagoo ka hadlay shirkii iskaashiga Soomaaliya beesha caalamka iyo waxa uu sheegay ambassador Ben Fender doorashooyinka Soomaaliya mar walba ay ku soo noqnoqdaan arrimo isku mid ah oo laba dhinac ah kuwa oo ka kala imaanaya waxa uu yiri Prime Minister and from the United Nations who've helped to Raysal Wasaare waxaan aaminsanahay wax walba oo la xiriira mustaqbalka Soomaaliya wuxuu ku xiran yahay sida xoogan ee Soomaalidu u aaminto aragtida heshiiska ama qandaraaska bulsho waxa la yiraahdo in aaminaadda dib u dhiska dalkan ay ka muhiimsan tahay qabaa'ilka uu qofka ka soo jeedo ama danaha gobollada laga soo jeedo iyo in ay ka go'an tahay in ay ka tanaasulaan wax yar oo ka mid ah damaca doonistooda shaqsiga ah laguna noolaado sharciyada faa'iidada u leh dhammaan dadka oo idila. Labadii sano ee lasoo dhaafay, waxaan daawaday dhowr doorasho oo ka dhacday maamul goboleedyada. Marba marka ka dambeysay waxaan arkaynay muuqaal ayaan dara ah oo soo noqnoqonayay. Waxaan aragnay dadka markaasi talada haya oo isku dayaya in ay si xirfadaysan ugu sarayaan shuruucda doorashada si ay u xaqiijiyaan guul iyagu ay helaan. Waxaan sidoo kale aragnay kuwa mucaaradka ah inay ka hor yimaadaan oo ay arbushaan geeddi-socodka ilaa ay u muuqato in iyagu ku guuleysan karaan doorashada. Hadalka safiirka dowladda Britain ee Soomaaliya ambassador Ben Fender uu ka jeediyay shirkii caalamiga ah ee Muqdisho shalay ka dhacay ayaa waxa uu sheegay in marka hore loo baahan yahay in la helo heshiis bulsho oo ay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiiyaan si xal uga gaaro khilaafyada soo laalaabtay. Cabdisaxaal Guuleed, Shabeelle TV, Muqdisho. ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso application-ka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking.